assalaam ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacanu wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay facebooka iyo youtube-ka ee xidigaa tyube wararkii ugu dambeeyey sheek shariif sheekh axmed saameyn gaar ah ayuu ka dhexlay shirkii fashilmay ee magaalada nairobi isaga iyo xasan sheekh maxamuud ku dhex maray sidoo kalena warsaxaafadeedkii uu soo saaray ayaa saamayntaasi sii xoojiyey laba arrin ayaa laga fahmay sheek shariif sheekh axmed in halkaasi guul ah uu kala soo laabtay halka xasan sheekh maxamuud halkaasi dhibca siyaasadeed ay uga daateen wararka ka soo baxaya shirkaasi saacadba saacadda ka dambaysa way sii kordhayaan waxaana eegaynaa xilligan fursadda ay haystaan sheekh shariif sheekh axmed iyo xulafadiisa maxamud cabdullaah i farmaajo uu ugu horeeyo in ay xasan sheekh maxamuud culays saaraan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso xidigaha tyube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay شخ شريف شخ شغ أحمد ايو حاسا شخ محمود دور بين كور وحا كل من نيروبي حيلي حرقف حوغن اي كرد حيسو تعسي او سي لوا مركي أفر عطب او كتر صن دستور کا لميل مريي كاسي او ان مده احبا كميل غار أفر تعسي عطب وحا يقيب يهين shan iyo toban cutub oo uu ka kooban yahay dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee kumeelgaarnimadiisa mashruuca ay noqotay waxaana afartan cutub sida gaar ahneed loogu soo xushay inay yihiin kuwo awoodaha kala xadeynaya maamul goboleedyada dowlada dhexe raiisul wasaaraha madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka hadaba waxaa afartan cutub laga saaray qodobo dhowr ah kuwo horena waa lagusoo kordhiyey hor leh waa lagu soo kordhiyey waxaana kamid ah oo kuwa aan taaban karno in rasul wasaaraha uu mar kasta ku imaanayo rabitaanka madaxweynaha uuna ku tegayo halka wuu ku imaanayay rabitaanka madaxweynaha marka hore sida hadda ra-iisal wasaaraha jooga iyo kuwii ka horeeyey ay ku imaanayeen oo madaxweynaha uu soo magacaabayay kadibna uu baarlamaanka weydiisanayay in cod aqlabiyad leh oo kalsooni ay siyaan baarlamanka haddii ay diidaan ra-iisal wasaareha sidaas ayaa lagu diidi jiray inkastoo uusan jirin ra-iisal wasaare codka aqhlabiyadda loo diiday

mid waa waqooyi midna waa koonfur midna waa dhexdhexaad sida dadka intooda badan ay falanqaynayaan sidoo kale arrimaha aadka ee dastuurka wax looga bedelay daawada waxaa ka mid a madaxweynaha awoodiisa in zaa-id ay tahay oo xitaa baarlabaanka culays uu saari karo madaxweynaha taasi oo dad badan ay soo dhoweeyeen laakiin dadka qaar ay u arkaan nidaamka dictatorship-ka ee xasan sheekh maxamuud maxamed cbdulaahi uu kaga digayay in isaga maanta uu dhex taaganyahay hadaba daawadayaal محمد عبد الله فرماجو إيش شريف شر أحمد دوت رضوات كور وحى مجلة مضيشة أي قصة ميّن رق دقائق أنا عادي هين أو فيلا الصومالية ولا عكو أبوري لكن محمد عبد الله فرماجو السجن وحى لصاري مركي مضيشة وصو جليبة وليس حوجن وحليري مضيشة رح يا كدي عدونا محمد عبد الله فرماجو يكو حدا لصو عطوا أرجع قرحنا وأو دعي أوير أيه دعي هوتيل إس واي تاسي أو فرماجو يكو حدي indhaha loogu sii jeediyey isla markaana la yiri soo laydiima sheegin farmaajo haddii uu soo galo magaalada muqdisho in qarax uu bilaaban doono maxamed abdulaahi farmaajo garow ayuu aaday wuu soo laabtay gaarigiisii ayaa lala baxay oo darawalkiisii ayaa la waayey inkastoo la leeyahay gaariga waa lagatay duleedka muqdisho ayaa gaarigii boolbool lagu kala furtay ninkii gaariga u wadayna muqdisho ayuu dhex joogaa halka wararka qaar ay lahaayeen al-shabaab ayuu aaday ninkaasi laakiin caddeen lama hayo hay-adda nabad sugidana arrintaasi kamahadle

shirkii isaga iyo xasan sheekh maxamuud ay ku yeesheen magaalada nairobi fashil ayuu kusoo dhammaaday kadib markii xasan sheekh maxamuud lagu eedeeyey inuu isku dayay in shirka uu u beddelo midbeeleed isla markaana qaran iyo wax lamid ah inaan looga hadlin uu doonayay sida ilaxog ogaalah ay warbaahinta u soo dusiyeen xasan sheekh maxamuud si toosa o aan gabasholeyn wuxuu u yidhi wixii tabasho ah oo dowladdeeda aad ka qabto waa inaad ii sheegtaa shariifow waan kaa garbaxayaa halka dadka qaar ay leeyihiin inkastoo aan la xaqiijin karin sheekh shariif dhowr milyan oo doollar ayaa loo ogolaaday xitaa si uu kaga baxo guud ahaanba xeendaabka ee la xidhiira dhinaca siyaasadda iyo weliba ee culayska mucaaradnimada ee dowladda federaalk soomaaliya kusoo wajahan laakiin shariif ayaa diiday oo dalbaday in uu doonayo in xaaladu ay noqoto mid ku saabsan in soomaaliya laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee soomaaliya ay leedahay si gaar ahaaneed sheekh shariif sheekh axmed daawodyaal waxyaabaha uu diiradda saare waxaa ka mid ahayd arrimaha dastuurka federaalka soomaaliya oo uu yidhi waxaa aan ka wada hadlaynaa qodobada qaar ee dastuurka ku jira ee madaxweynaha soomaaliya awoodda gaar ahaaneed u yeelaya sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa ku adkaystay marar badanna afkiisa laga maqlay isaga oo leh qodobo badan oo dastuurkan ku jira waa nidaam dictetorship ah macquul lama aha in xiligan soomaaliya dictatorship loo gacangeliyo iyadoo shalay xasan uu ka mid ahaa dadkii ka digay haddaba daawade warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan sababta saameynta uu yeeshay sheekh shariif sheekh axmed laba qodob inay tahay oo keliya midda koowaad inuusan kala hadlin xasan sheekh maxamuud arrimo ku saabsan qoys iyo qabiil ee uu kala hadlay arimo qabiil arrimo qoy qaran oo arrimo qabiil uu isaga tegay tusaalahaan dadka siyaasadda gorfeey waxay leeyihiin sheekh shariif sheekh axmed maadaama uu yidhi dastuurkan wax laga bedelo dadka adiga kaa aragtida duwan la hadal aniga keligeena is hor fariisano ma aha anigu waxaan qabaa in dastuurkan wax laga bedalo oo arintaasi soomaali ay isugu timaado xasan aad buu u dhibsaday arrintaasi sida xoguhu ay xaqiijinayaan sidoo kale ee daawadyaal wararka aan helayno ayaa intaasi ku diraya in qodobka labaad ee sheekh shariif sheekh axmed uu ugu guulaystay dhinaca saameyntiisana kor u qaaday inay tahay in sheekh shariif sheekh axmed uu kaga hormaray villas somaaliya war saxaafadeed uu soo saaray oo isaga uu ku xaqiijinayo inuu fashilmay shirkaasi villo somaaliya marnabo ma soo hadal qaadin shirkaasi waxaana lagu hoos qarin rabay ee tegitaankii madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegey magaalada nairobi oo uu la kulmay edhinaca madaxweynaha kenya oo iyaduba dhiiqo kale inay noqoto laga cabsi qabo kadib markii wakaaladaha wararka caalamiga sida reuters ay qoreen in xasan sheekh maxamuud iyo william ruuto ay ka wada hadleen in baddan la siiyo ethopiya islamarkaana daris wanaag iyo wanaaggii dib loo soo celiyo iyadoo xasan sheekh maxamuud arrintaasi wada hadal toosaa lagala furay laakiin arintan markaan usoo laabano villa somaaliya maadaama ay ka gaabsatay sheekh shariifna isagii uu arintii soo gunaanaday oo lagu soo kala tagay shirkaasi isagaa yihi soomaaliya ogaada shirkaas wuu fashilmay arrimaha maseeriga ah ee aan ka wada hadli lahaynna dabcan ma ahayn arimo uu u soo jeeday madaxweynaha isaga ayaana ka gaabiy oo dhibco siyaasadeed looga helay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud xasan sheek maxamuud wuxuu aad isaga indatarayaa in dad mucaarad ah uu la hadlo ama qof maalin xil soo qabtay madaxweyne ha noqdo raiisal wasaare ha noqdo gudoomiye baarlamaan ha soo noqdo nin maalin guddoomiye degmo noqde ha soo noqdo nin agaasimo soo ahaa ha noqdee xasan sheek maxamuud wuxuu leeyahay dalkan uma xayirnaan karo nin maalin xil soo qabtay oo doonaya sidii isaga uu doonaya in dastuurka lagu qoro aniga ayaa ah madaxweynaha jamhuuriyadda aniga go'aanka ugu sareeya qaadanaya aniga ayaa go'aanka ugu dambeeya qaadanaya xasan sheekh maxamuud dadka dhaliirsan siyaasaddiisa waxay leeyihiin xitaa kama amar qaato lataliyyaashiisa kala duwan oo qaarkood brofesore ah aqoona uleh wax uu ka shaqaynayo laakiin xasan isaga ayaa go'aanada qaata arrimaha kale ee sheekh shariif sheekh axmed cirkaas geliyey siyaasaddiisa oo markii hore dadka qaar ay u arkay inay fadhiid ahayd waxaa ka mid a, -A, -A daawadyaal in sheekh shariif sheekh axmed uusan waxba qaarinin oo bannaanka uu soo dhigay birina aan la dhihi karin sheekshariif ayaa sidaas sameeyey halka vila soomaaliya iyo taageerayaasheeda ay bilaabeen in sheekhshariif s amed ay ku eedeeyaan inuu yidhi dowladda awoodqaybsi ayaan rabnaa wasiiro innala siiyaan rabnaa agaasimayaal innala siiyaan rabnaa safiiro inala siiyaan rabnaa waanka aamusayna dastuurna kama hadlano addaba daawadayaal marxaladahaas oo idil oo jira shee shariif sheeh axmed iyo mxd bdulaahi farmaajo saciid cabdulaahi dani cabdiraxmaancabdishakuur xasan cali khayre iyo xubnaha kale la midka waxaa la rajaynayaa inay qaataan go-aano xasaasi ah toddobaadyadana soo aadana duufaano siyaasadeed inay vilo somaaliya kusoo wajahan tahay ayaa aad iyo aada loo filaya wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaneed